السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيبت السدحات إسراها قرصون إيه موضوعا أو أه كلان كي أدلالك باريغا أفريكا كو يميد فيدل كاسترو مدحوينيه هوري ودنك كوبا قيبتي هوري وحي نومريسي فيدل كاسترو أو لكل مي منجستو حيلا مريم كدب مركي ومحمد سياد باريكولاسو كل مي مقالة مقدشو إمي كان قيبتا السدحات وحي حكتني تلماميسا كلان كي دحمري مدحوين محمد سياد باري إيه منجستو حيلا مريم وحي حكتني كتل مانتي مد حساسي أها ووربحين قرصودي أه أو هجاميه كوبا فيدل كاسترو وصومري دلال كباريغا أفريكا إيا دلال عربيد وبارلين كسييه هجاميه كرم الكباري إيريك هونكر سادح دي بشي أبريل سامدكي كوساقال بقول إيا تطبيا تطباتن كي قيبتي تنكوه الرئيسي وحان كسو باندقني وحي وكلا كل مي أديس أبابا إيا كلان كيسي من جيستو حيلا مريم قربادي كسيه الرئيسينا وحي كساب سنيد أركتدي فيدل كاسترو يسعدال كيسي مقدشو إيا كولان كي ومغالا دا مقدشو كولا سوقاتي مدحوينيه سوماليا محمد سياد بره فضلان قرمد كوباد إيا طلبات صوتاو كور انتا آندو قد بن مدان سدحاد سيا إشيكادو إسكو كاحدناتو فيدل كاسترو وحولبادو هجامية إيا إتوبيا إيا سوماليا كو سوقنعي إن أي كو كلمان مغالا دا عذن أو أهيد عاصمة دي يمن تكون فريد قرمدان وحي كو سابسنتاي كولان كلابادو هجامية وربيحين تيسي أيو فيدل كاسترو هالكي كسي وضا وحونا يدي سياد بره وحو عذن يمد إسلا الصباح داس من جيستو مسود دقين إلا قلب نمدي وحان وضا هذا اللقاتي محمد سياد بره مركاس أيو صوبان دقي تبهو شوين كيسا إيا وحا أوقابو وحي إيقو يري هدي أو من جيستي هاي كعان دبقه وإن أو يالا سيدي اللينين وانا إنو ككعا لوكا يغا سياد بره وحو قاتي موقف أذق وحان ويدي إن أي لطهاي إن أن إثيوبيا كعان دبقه كدعين إيا إن من جيستو آنو أهين هجاميها بدحدا أه ورن أه وحو يقول لي محمد سياد بره إتوبيا كعان كمدعين وحان حصوصتي مركا مركي أن مقدشي تشوغنين وحو يتوسي خريداد موشي نيسا إثيوبيا بركيد أو لغو داري سوماليا مركي أن سياد بره لحظلي كدب وحان من جيست أو شاقي سيد أو سياد أو دقميو وحان ويديستي إن أو إستجيو دربة وحان كحماضي إن أن من جيستو كو عسومي عذن إياد أو حالة دا ودن كيسو أي عكران تهي هدنا حالة دن كعسان أي تهي إن أو دغيست سوماليا oo dul ku sheeganeysay Itoobiya mar uu iiga jawaabayay su'aal aan ka weydiiyay xaaladda ciidanka Itoobiya Mingistu wuxuu ii sheegay in wari ay dhibaato ka taagan tahay laakiin aanay hadda isaga la ahayn in ay jirto khatar weyn oo afganbi wixii intaa ka dambeeyay waxa magaaladii cadan ka soo dagay oo yimid Mingistu Xayla Maryam shirkii ayaa bilaabmay markii shirku bilowday durba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa hadalka la booday Maxamed Siyaad waa general wax ku soo bartay gumeysti hoosti kaanka Soomaaliya waxaa hoggaamiya jeneraalo dhamaantood ku awood badan oo awood badan ku yeeshay xilliyadii gumeysiga aragti ayaan ka qaatay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ilo muuqday nin aad u cunsuri ah cunsurinimada ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee ku jira gudihiisa hanti wadaagu waa qolof dhinaca sare ah oo uu hubin yahay oo kale oo ujeedadu ay tahay in uu indhaha soo jiito wuxuu hub ka helay wadamada hanti wadaag ah siyaasadiisa hanti wadaaguna waa mid shacabka loo sheegayo xisbigu waxa kaliya oo uu u jiraa in uu isaga awoodiisa shakhsiga ah taageero xaalkiisu waa isku dhafsiloon waa isku darka rag military ah oo soo maray iskuulka gumeystaha iyo muqaal bulsheed oo kale oo dhinaca kale ah hanti wadaaga wax kamid ah ayaa soo jiitay laakiin guud ahaan waxa wali dalka ka jira kala sarreyn iyo cadaalad darro fikradihiisa ugu waaweyni waa wadaniyad cunsuriyeysan ma aha hanti wadaag bartilmaameedkiisu waa siyaasad nooci hore ah hadalla macaan oo saaxiibtinimo Siyaad Barre wuxuu u hadlaa sida nin caaqil ah oo kale balse waa hadal uun wuxuu ka duwan yahay hoggaamiyeyaal siyaasadeed oo badan oo aan aqaan sida madaxweynaha Masar Anwar al-Sadat madaxweynaha Algeria Boumedine madaxweynaha Mozambique Samora Machel madaxweynaha Angola Agostinho Neto iyo qaar kale oo badan waxay leeyihiin kuwaasi shakhsiyad adag way ku dhageysan karaan iyaga oo aan meel ku dhigin hadalna waa la wadaagi karaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu runtii isu haystaa in uu yahay ninka dadka ugu xikmadda sareeya ilaa iyo hadda wax waliba si sahlan ayay ugu qabsoomeen Talyaani iyo Ingiriis ayaa ka dhigay general afganbigii kacaanka ee uu sameeyay waa uu u hirgalay daqiiqad gudaheed iyada oo aan xabad la ridin wuxuu gashaday wajiga hanti wadaag wuxuu kaalmo dhaqaale iyo hub ka helay midowga Soofiyeeti istaraatiijiyad ahaan waddankiisu waa muhiim waana sumcad jecel yahay Barre waa nin is-cajabiyey weliba si aad ah hadalhayntiisa hanti wadaagu ma aha wax la dhageysan karo waa hanti wadaagu ugu weyn 10 eri ma oran karo isaga oo aan eriga hanti wadaag xusin isaga oo noocaas u hadlaya
ayuu bilaabay in uu Mengistu la hadlo shirka gudihiisa. Wuxuu ku bilaabay in uu bixiyo cashar ku saabsan Ethiopia. Wuxuu weydiistay Mengistu in uu yeelo sidii uu yeelay Lenin oo ah in uu ka tanaasulo imbaraadoriyadda Ethiopia. Mengistu wuu deganaa kulankan, waxaana u muuqday nin degan marka la barbar dhigo Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay in Ethiopia ay diyaar u tahay doonaysana in ay xal keento ama xal hesho. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay labada dhinac tallaabooyinkii ugu horreeyay ee la taaban karo si loo gaadho isu soo dhawaansho. Maxamed Siyaad Barre si cirka soo dhac ah ayuu u jawaabay. Wuxuu sheegay in uu ku hungoobay Mengistu oo u dhaqmaya isla sidii ay u dhaqmayeen boqorada Ethiopia. Hogaamiyeyaasha kacdoonka Ethiopia waxay u fikirayaan sidii Haile Selassie. Shirku wuxuu bilowday 11:00 habeenimo, xalna ma soo muuqdo. Madaxweyne ku-xigeenka Cuba, Carlos Rafael Rodriguez, ayaa markaas soo jeediyay in la dhiso guddi ka kooban Ethiopia, Somalia iyo Yemen Koonfureed, loona xil saaro in ay soo helaan si xal lagu gaari karo. Intii kale oo dhammi guddiga ayay nagu dareen annaga oo aan doonin. Siyaad Barre wuxuu sii watay ficilkiisii ninka xigmadda badan ah ee ah hanti wadaagga weyn oo Marcus Wayne ah. Haddana waxaa la yaab leh in uu u hadlayo sidii uu yahay hal xubin oo ka tirsan hoggaan wadaag ah oo ka haysta in guddida siyaasadda ugu sarreeya iyo baahida in uu wax kasta iyaga kala tashado. Qadir kooban oo Brig ah oo wafdigiisa kula soo tashaday kadib, wuxuu Maxamed Siyaad Barre soo jeediyey wadahadal toos ah oo dhexmara isaga iyo Mengistu. Mengistu oo dareensan in meesha lagu caayay, kana aamin baxay Siyaad Barre intii uu hadalkii hore jeedinayay, wuu aqbalay in uu wadahadal toos ah la yeesho Maxamed Siyaad Barre. Laakiin hadda ma aha. Marka hore waa in la xalliyaa arrinta ku saabsan guddida. Shirku wuxuu noo socday ilaa 3:15 habeenimo, abaaraha xilliga adaanka salaada subax wax yar ka hor. Siyaad Barre waxa uu diyaarsaday qoraal heshiis ah oo uu ku aqbalayo guddiga, laakiin faraya in ujeedada ugu weyn ee guddigu ay tahay in uu xaliyo su'aalaha taagan ee suhudinta Soomaaliya iyo Ethiopia. Markaa guddidu halkaa ayuu hawshiisa ka bilaabayaa. Maxay tahay in ay Ethiopiaanku ugu jawaabaan soo jeedintaas daandaansiga ah? Inta waqtigii koobnaa ee biriifta ahaa lagu jiray, waxaan la hadlay buu yidhi Fidel Castro, Mengistu Haile Mariam oo aan qarsan diidmadiisa Siyaad Barre. Waxaan isagana la hadlay Maxamed Siyaad Barre oo aan weydiiyey in ay ka dhab tahay in uu xal doonayo iyo in kale. Wuxuu yidhi jawaabtaas Mengistu ayaa laga rabaa. Wuxuu sii watay hadalkiisii kacaanka. Wuxuu sheegay sida ay tahay in uu kuwa uu ka dhab yahay hanti wadaagu kacaanyahanada runta ah ee inta badan aaminsan Marx in aanay xaqiiqada iska indhatirin. Wuxuu yidhi Mengistu runtii waa nin adadag, nin qaaday tallaabooyin culculus. Maxaa ka hortaagan inuu sidaas oo kale go'aan u qaato oo halkan ku gaadho sida loo xalinayo arrintayada naga dhaxaysa? Mowqifkii Fidel Castro halkaa marka ay marayso waxaa isoo wajahday buri Fidel Castro su'aal adag oo ah in aan hadlo oo aan caddeeyo aragtidayda mowqifka Maxamed Siyaad Barre iyo in aan uurka ku haysto oo aan qarsado. Waxaan goostay in aan hadlo sababahan dirtood. Kow, aamusnaan waxaa micnaheedu noqon karaa in aan ku raacsanahay Soomaaliya mowqifka wadaniyadda cunsuriga ah iyo natiijada ka dhalan karta. Waxaa kale oo macnaheedu noqonayaa taageero aan siinayo kooxaha midigta ee Soomaaliya. Qodobka labaad, Siyaad Barre in aanan u jawaabin waxaa macnaheedu noqonayaa in kaalmo kasta oo dalalka hanti wadaagu ay siiyaan Ethiopia siday doonto ha u yaraatee in Siyaad Barre u fasiri doono ballan fur lagu sameeyay Soomaaliya. Saddex, xaalad noocee ah ayay abuureysaa Yemanta Koonfureed oo mar dhow ku taageeri karta Ethiopia taangiyo, baabuur waaweyn iyo madaafiicda goobta iyada oo la kaashanaysa midowga Suufiyeeti? Inahaas waxaa dheer, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn keliya in uu hadallo qadaf ah ka geystay goobta, si dadban ayuu u hanjabay. Wuxuu mar yidhi ma jiro qof og meesha arrintani ay saldhigan karto. Intaas kadib waan hadlay, waxa aan idhi in Maxamed Siyaad Barre uu rumaysan yahay in aan Ethiopia kacaan dhab ahay ka dhalan. Waxaan fasiray in dhacdooyinkii February 3-deedii ay si buuxda uga jawaabayaan su'aashaas. Waxaana sheegay in Mengistu uu yahay hogaamiye kacaan ah. Waxaan ku daray in aan ka aaminsanahay dhacdooyinkii February 3-deedii in ay ahaayeen kala guur. Waxaan sheegay in Mengistu yahay hogaamiye isbeddel qoto dheer samaynaya. Waxaan caddeeyey in aynaan ku raaci karin Siyaad Barre mowqifkiisa. Waxa aan idhi mowqifka Maxamed Siyaad Barre wuxuu halis ku yahay kacaanka Soomaaliya, wuxuu halis geliyey kacaanka Ethiopia, taasina waxay dhashay khatar ah in Yemanta Koonfureed ay go'doon dareento.
oo ay go'doonto gaar ahaan waxaan culays ka saaray in mowqifka siyaad barre uu gacan siinayo dadaalka garabka midig ee Soomaaliya lafteeda ee ka dhanka ah hanti wadaaga ayna ku doonayaan in ay Soomaaliya u gacan geliyaan Saudiya iyo imperialiyada waxaan sheegay in siyaasadahaasi ay wiiqayaan xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada hanti wadaaga ah ayna horseedi doonto burburka kacaanka Soomaaliya waxaan u baaqay dareenka siyaad barre iyo dhammaanba hoggaanka Soomaaliya in ay qaataan mas'uuliyad taariikhi ah waxaan sheegay in aanay ila ahayn in arintani ay horseedi doonto dagaal dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya laakiin in aan taa ka cabsi qabo waan sheegay haddana maadaama dagaal uu noqon doono wax aad u culus ayaan idhi ma rumaysni in ay jiraan dad dagaal ka dhex oogi doona shucuubta sida saraaxad leh markii aan u hadlay Maxamed Siyaad Barre ayaa durbadiiba hadalka qaatay wuxuu sheegay in aanu marnaba dagaal doonin maadaama uu hanti wadaag iyo kacaan yahayna inuusan marnaba dariiqaasi mari doonin haddii xayndaabka hanti wadaagu uu doonayo in uu Soomaaliya iska gooyo taasi waa hawl u taala dalalka hanti wadaaga ah Siyaad Barre in aan shirkan keeno culays ayaan ku saaray laakiin Mingistu kuma soo khasbin ee isaga ayaa si fudud u yimid markaas waxaan xusay in aan taageersanaa kulan madaxeedka Siyaad Barre iyo Mingistu laakiin kamaan hadal aflagaadada uu Maxamed Siyaad Barre u geystay Mingistu waxaan sheegay in aan kuuba damacsanayn in ay iska goyso kacaanka Soomaaliya taalidkeed waan taageerayba shirkii intaas ayuu ku soo xidhmay waxaanu shirkaasi ku soo dhamaaday natiijo la'aan